أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك صبحنمي أعلن سيدة ميديا وصبحنما أربعة خضب حساسية ينوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية إذي سنياشا كيس كيكران تهليل أو بحصد كاه مقالد المقدش إسلام مركاسي نقبي أهم بالعليي saraakiilku eedaysan kiiska kiraan tahliil ayaa todobaadkan laga soo ciishay garoonka diyaaradaha aadan cadeey magaalada muqdisho kadib markii uu shaqada wasaaradda amniga la wareegay wasiir abdullahi maxamed nur isla markaasina mar dhaweed la soo shaaciyay eedaysanayaasha kiiska kiraan tahliil faarax ayaa kala firxad ka ah caasimada soomaaliya ee muqdisho waxaana markii labaad todobaadkan siyaabo kala duwan loogu soo ciiliyay garoonka diyaaradaha aadan cadeey iyaga oo baxsad ahay sida ay wararku sheegayaan wasiirka amniga abdullahi maxamed nur oo dhawaan la wareegay xilka ayaa waraaq xayiraad ah dhowr eedaysan ka dhigay garoonka aadan cadde taas oo sababtay in hay'adda socdaalka iyo laamaha amniga garoonka fashiliyaan socdaal dhumaalaysi ahaa oo qaar ka mid ah eedaysanayaasha ugu baxayeen magaalada muqdisho sida ay caddaynayaan xogo hoose shaqsi magaciisa lagu magacaabo cabdiqani dhiirane oo loo yaqaano wadna qabad oo ka mid ah xubnaha dacwadda ay ka gudbiyeen qoyska ikraan tahliil ayaa subaxii hore ee sabdiga laga soo celiyay aadan cadde kaas oo socdaal u ahaa dalka dibaddiisa isla markaasina ku socdaalayay aqoonsi dal shisheeye ah sidoo kale laamaha amniga ee garoonka aadan cadde ayaa dib u soo celiyay cabdullaahi kulan jiis mareexaan kaasi oo isna xubin ka ah shaqsiyaadka dacwadda laga gudbiyey kulan jiis mareexaan wuxuu safar u ahaa gobolka gado wuxuuna qaraabo la yahay madaxweynaha waqtigii ka dhacay ee madaxa adag ee farmaajo kooxda ku eedaysan afduubka iyo dilka ikraan tahliil ayaa doonaya in ay ka baxsadaan baaritaanada uu wado xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida kaas oo la rajaynayo inuu maalinta khamiista ahi war dhammaystiran ka soo saaro kiiska uu xil saaray ra-iisul wasaare Roble xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa todobadii bishaani qabtay dacwad ka dhan ah xubnaha kale ah fahad yaasiin xaaji daahir yaasiin cabdullaahi maxamuud yaasiin farey cabdullaahi aadan kulan jiis mareexaan iyo cabdiqani dhiirane oo loo yaqaano wadnaqabad kuwaasi oo ku eedaysan kiiska gabadha maqan tan iyo lix iyo labaatankii juun tallaabooyinka uu fahad yaasiin qaaday labadii iyo shantii sebteembar ee uu ku kala sheegay in ay ikraan dileen kooxda argagixisada ee al-shabaab iyo inuu warbixinta kiiska horgeynayo guddiga amniga qaran iyo sidoo kale warqadihii kala duwanaa ee todobadii iyo saddex iyo tobankii sebteembar ka soo kala baxay xafiiska farmaajo isla markaasina lagu daro kala firxadka kooxda eedaysan waxa ay daliil cad u tahay in hoggaankii hore ee nisa uu ku eedaysan yahay kiiska kiraan tahliil isla markaasina uu la og yahay madaxweynaha madaxa adag ee maxamed cabdillaahi farmaajo ee ilaa iminka filla soomaaliya sida sharci darrada ahi ku maamulaya السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تاي افريا تبانكا بيشا سقالاد سندكا لاوكن ايو كوبيا لباتن وحو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا صوماليا مداني محمد عبدالله فرماتشو ورغدها اقوانسيقا دانجيرو نمو كاقو دومي سفيركا عصوب اي بغورتويا دا سويدن ايوسو مقا عوداي صوماليا مداني بار لينكود وغورين با دانجيرها عصوب وحو مدحوينها جمهورية دا سوغارسيي dambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden isagoo ka mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu horumarin lahaa isla markaana u dardargelin lahaa
حريركا دبلوماسيديد إيو كان إسكاشي كدحيا لبدا دال مدحوينها جمهوريادا أيا دنكيسا وغورين با وغوهن بليي دنجرها حسوب حل كان لو إقمدي إساقا وقبالان قادي إن شعبكا إيو دولدا فدرالكا سوماليا أي كوغرب إستاقيان حولها لو إقمدي دبلوماسيديد وحسودو كلا مدحوينه ولو داقي دنجرها حسوب هرمركا أي شعبكا إيو دولدا فدرالكا سوماليا كحقي جيان لنعا ديبوديسكا دولد نمدا هرمركا لغو سمييي لنعا دقالها إيو أمنيغا إيو لدقالنكا أرقاقي حسدا إيو مصوماسوكا إيو أرمها دورشوينكا وهو تلمامي مدحوينها جمهوريادو إنا يمريان ميلوان أكسن واد مهتسنتهين fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah hooyada dhashay Grand Tahaliil oo habar culus dul dhigtay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna tiri gurigiisa Allaha ku ciliya ama uu ka arka waxay tiri waxa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu bariya inuu gurigiisa golahiisa iyo caruurtiisa inuu ka dhax arko isla markaasina habar culus ayay dhagtadiiga ugu dartay hooyo qaali Maxamuud guha doon dhashay Grand Tahaliil Faarax ayaa ku gacan seertay gudiga oo farmaajo oo magacaabay baaritaanka kiiska gabadheeda iyadoo sheegtay in kiiskaasi ay baaritaankiisa u daba fadhiyaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kuma qanacsanin mana aqbali doono gudiga uu madaxweyne farmaajo u xil saaray baaritaanka kiiska Grand Tahaliil waxaan ku qanacsanahay maxkamadda ciidamada oo aan hore ugu gudbinay dacwada kiiska gabadheena ayay tiri hooyo qaali Maxamuud Guhaad waxay sheegtay in hadii farmaajo uu sii wado ishortaaga baaritaanka kiiska gabadheena ay u qaadanayaan in isagu bixiyay amarkii lagu afduubtay laguna dilay hadii ishortaagan uu ka waantoobi waayo waxaan madaxweynaha ka gudbinaynaa dacwad dal iyo dibad ah waan dacweyn doonna farmaajo ayay hadalkeeda ku sii dartay maama qaali oo sii hadlaysa ayaa tiri farmaajo kiiska gabadheeda ilaahay waa ugu baqi waayey gabadhiisa camal waa uga baqi waayey inuu madaxweyne u yahay waa uga baqi waayey laf dhuun gashay ayuu farmaajo nagu noqday waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryayaa inuu gurigiisa golihiisa iyo caruurtiisa inuu ka arko sidoo kale qaali Maxamuud Guhaada ayaa digniin u dirtay laba xilliban oo la kala yiraahdo Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere iyo xilliban Cabdishakuur Cali Mire oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin baaritaanka kiiska gabadha Grand Tahaliil labadaasi nin haddii aysan ka hor wareegin kiiska gabadheeda waxay mudan yihiin ayaa la marsiinayaa ilaahay idinkiis midna fahad ayuu qaraabo leeyahay midna madaxweynaha madaxa adag ee farmaajo ummadda Soomaaliyeed arka in ay dadkaas caqabad nagu yihiin oo xaqda ay nagu hayaan ayay tiri hooyo qaali Maxamuud Guhaad ugu dambeyntii maamada ayaa sheegtay inay ku kalsoon yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo cadaalad kiiskaasi ay isaga ka sugayaan ummadda Soomaaliyeed oo markii horeba ay garab taagneed waxaan leeyahay arka gardarrada farmaajo iyo labadaasi nin ay igu hayaan ayay tiri si kastaba ha ahaatee madaxweynaha madaxa adag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iminka waxa uu difaacayaa dadkii gabadhaasi dilay asigana waa xaqiiq inuu la og yahay mana ogolaanayo in maxkamad la horkeeno dadkii dilay maadaama asigu waraadka uu soo gali doono hase ahaatee habaar ayay gurigiisa ku dhex furtay dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka